dad isku goohan jabayba inay yaani islaayn doonaan baraha bulshada een kuwaasna inda wax laga qabto oo dad isku leenaya adeen qoto dad isku caaya adeen qoto dad sharaftoodi iyo meel kaga dhacaya intaaba waxaanu leenahay wax sax maaha oo qofka daaciga ah daacnimada sheeganaya wax haboon in isaga ka muuqato daacnimada een qofka aad wax ka tabanayso de maxkamada ay leenahay dawlad bay leenahay inaad dadka uga dacwootood uga tabato bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بإذن الله سبحانه وتعالى ولا ليال حين وحكوا تلمامي دونا أنت براها بلشادة وسامين آد ياد وين كواه بلشادينا أنت سامين تيسونا ياد ياد بلاران تهي ومالمه يودن بيسي أينو أركيني داد بدانو الدعاة لكن الله هين سامين تي يصمدي دعاء نمو تبدا او يغنى ندم يكل دون او استعمالايا دين غطو داد سكولاينا يا دين غطو داد سكوايا دين غطو داد شرفتو دي يوم يالكا غنايا انت ابا وحنولا نهاي وحسى حماها او قفك داريغا داري نمدى شاغنى يو هابون ان اساغا كم غطى داري نمد او داري نمد براه بشدى كوشوغا هرتا اولا وين اساغا كم غطى daqan kiisa waxa uu sheegayo iyo nidaamkiisa iyo sidoo u dhaqmayaba oo magac oo kaliya uu aanay ahayn een waxaanu arkayni ducad fara badan oo runtii waxyaaba aad iyo aad u dhaqan xun de ku dhaqmayay oo daacnimo sheeganayay een inagoo taala yaaban ayaa hadana waxaynu ugu soo korodhay inagu soo biirtay dad isku goohan jabayba inay yaqaan islaayn doonaan baraha bulshada een kuwaasna inda wax laga qabto oo dawladdu ay awaamir ka soo rogto oo dadka sidii ay wax uga qaban lahayd ay ku dadaasho dadkaasina in Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka baqaan oo waxyaabaha ay baraha bulshada isku marinayaan haday ay noqoto iyo haday ay aflagaado kala noqotaba bal qabaail dhan baad arkaysaa tii lagu caayayo ay labada qofba dhaaftayba oo qabaail aad iyo aad u fara badan lagu caayayo qofkaasina ogaado dambigaas iyo keeskaas inuu ka galay qabaaishaas oo dhan marka iyaguna ilaahay subhanahu wa ta'ala ka baqaan oo hoogaadan waxan yahay shay yani aad iyo aad weyn oo hadhowtoona waxa qabiilka dhana cayday kuubay ku soo gelaya een qofka aad wax ka tabanayso de maxkamada ay leenahay dawlad bay leenahay inaad dadka uga dacwootood uga tabato ayaa fiican inaas ma ku soo koobay inaas salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh